waxa uu wali dagaalo iyo duqeymo ay ka socdaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine xilli uu meel xasaasi ah marayo dagaalka dalkaasi ka soconaya. Magaalada Kiev ee caasimadda dalkaasi Ukraine 8 qof ayaa lagu soo waramaya inay ku dhinteen duqeyn lagu garaacay xaafado iyo xarun ganacsi. Si hawlgallada Ruushka ee Ukraine ayaa wali ah kuwa caqabado badan ay ragaadiyeen sida ay sheegayaan saraakiisha dalka Mareykanka. Caqabada dhanka saadka ah ayaa la soo gudboonaaday ciidamada Raashiya sida lagu sheegay qiimeyn uu sameeyay macadka daraasaadka dagaalka ee fadhigiisu yahay dalka Mareykanka. Warbixintiisa maalinlaha ayuu macadku waxa uu ku xusay in ciidamada Ruushku aysan wax howlgal ah ka samaynin meel u dhow magaalada caasimadda ee Kiev isniintii shalay, taas beddelkeedana ay xoojiyeen difaacadooda. Dhanka kale, taliyaha militariga dalka Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay la wareegeen marin muhiima oo ku yaala gacanka Crimea, iyaga oo ka xayiray marinka Ukraine ee dhanka badda Azov la yiraahdo. Militariga dalka Ukraine ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Ruushku ay lumiyeen awoodda dhanka weerarka, laguna qasbay in ay u yeeraan ciidamo gurmada oo xoojiya. Sida ku cad warbixinta ay soo saareen saraakiisha Ukraine, ku dhawaad 300 oo askari ah oo Ruushka ayaa lagu dilay dagaalka isniintii oo kaliya ah. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uu iska caabiyay ciidamada Ruushka ee ku soo duulay. Fariin muuqaal ah oo soo diray isniintii aynu ka soo gudubnay, Zelensky wuxuu ku sheegay in iyada oo Ruushku ay isku dayeen in ay si tartiib tartiib ah ay horumar uga sameeyaan dagaalka ay ku soo qaadeen dalka Ukraine, haddana ilaa hadda awoodda ciidamadooda la xakameeyay. Volodymyr Zelensky waxa kale oo uu sheegay in diyaarad kale oo Ruushku leeyahay ciidamada Ukraine ku soo rideen magaalada Kharkiv la yiraahdo. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in uu aaminsan yahay in Vladimir Putin uu gidaarka soo taabtay, taasoo kordhinaysa suurtagalnimada ah in uu isticmaalo hubka kiimikada ama biolojiga. Munaasabad ganacsi oo ka dhacday Washington DC isniintii shalay, Biden wuxuu sheegay in uu rumaysan yahay in Ruushku uu diyaarinayo dhacdooyin kale oo been abuur ah. Waxay sidoo kale ka sheegayaan in Ukraine ay haysato hub biology iyo kiimika. Taasi waa calaamad cad oo markaasi ka fikiraya isticmaalka labadaasi hub, ayuu yiri madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden. Horaantii bishan Maars, la taliyaha amniga qaranka Mareykanka Jake Sullivan ayaa uga digay Ruushka in Moscow ay la kulmi doonto cawaaqib haddii ay hubka kiimikada ama biolojiga u isticmaasho dagaalka ka dhanka dalka Ukraine. Ku dhawaad 1000 dhismo ayaa lagu burburiyay duqeymo Ruushku ku qaaday magaalada Kharkiv, sida ay sheegtay waaxda gurmadka degdeg ah ee dalka Ukraine. Inta badan dhismayaashan ayaa ahaa kuwa ay ku sugnaayeen dad shacab ah. Ciidamada Ruushka ayaa in ka badan 3 toddobaad si aan kala joogsi lahayn duqeymo uga wada magaalada Kharkiv oo 30 mayl u jirta xuduudda dalka Ruushku uu la wadaago dalkaasi Ukraine. Dhinaca kale, militariga Ukraine ayaa ku waramaya in shirkadda soo saarta sidoo kalena dayactirta taangiyada Ruushka ee joojisay shaqadii warshaddan oo ku taala gobolka Jilyabinski ee bartamaha Ruushka ayaa shaqada joojisay kadib markii ay gabaabsi noqdeen qaybo ka mid ah qalabka dibadda laga keeno sabab la xiriira cunaqabateynada Ruushka lagu soo rogay. Warshaddan ayaa ah midda kaliya ee soo saarta taangiyada Raashiya. Ma jiraan wax warbixin ah oo ku saabsan xarunta Ural Vagonis Zav oo ay warbaahintu markaasi Ruushku ay ka qortay. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca ee dalka Ukraine ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada Ruushku ay haystaan kaydad rasaas iyo cunto ah oo ku filan wax aan ka badnayn 3 maalmood oo kaliya. Ciidamada Ruushka ayaa haysta sahay shidaal oo ku filan muddo 3 maalmood oo kaliya, waxaana jira taangiyo badan oo hareer yaala wadooyinka Ukraine shidaal la'aan awgeed, ayay dowladda dalkaasi Ukraine ay sheegtay. Ugu dambeyntiina, tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka socda dalka Ukraine, waxaa soo batay walaaca ay dadka caalamku ka muujinayaan in la adeegsado hubka sida baan wax u gumaada ee nuclearka. Qiimeyn la sameeyay ayaa muujisay in xiisadda hadda taagan ee ka dhalatay dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ay sare u qaaday walwalka ay dadweynaha adduunku ka qabaan in dagaalka uu noqdo mid uu hubka nuclearku qayb ka yahay. Dad badan oo internetka isticmaala ayaa hadal haya sida ay xaaladu noqon karto haddii la isku weeraro nuclear, dhibaatada ka soo gaari karta iyo sida ay ku badbaadi karaan. Nuclearka oo isugu jira mid ku kaydsan sheybaarada warshadaha iyo bambooyinka diyaarka ah, waxaa marka la isticmaalo ka dhasha sun shucaac ah oo waxyeelo weyn u keenaysa bani'aadamka iyo deegaankaba.
مرايكن كأيا حلقو وسعوديها دقال كيلا بادي أدونك بمبوين أتوميقا هو أديك سدي دالك أجبان وانا تسالها كليه لغوغي هيا خسارها وكيني كرو نيوغلوركا إيادا هو حدناه وصيدا سيه كسي عسري سنيهي هيا دا تمرت أتوميقا دا أدونك أيا شاكتيه إن عالمكو وحد سيوين وغو ديار سنيهي هوبكا يرير اي نيوغلوركا بلسي ولي لو ديار قروبين بمبوين كأتوميقا هيا لستبادن دلالكا هقار ايا سميستيه قداد دولكا هوستي سا بلسي ديار قروغاسي اما اهميت نميستيران او سيدي لو باهنا او شاقين كرايا بمبادا أتوميقا تهيا هوب استراتيجا او لوغو تلقالي ابربرون حدافة دوني دوناه اي اميسان تهي ان اي واناكسان تهي ان لالحد لين استعمال كيداه مر اكالي sababtu waxa ay tahay in hadda aan la joogin waqtigii dagaalkii labaad ee adduunka oo Mareykanka kaliya uu haystay hubkan nacid kale oo ka jawaabi karta aysan jirin sidoo kale waxa ka dhalan karta dhibaato dhirta iyo deegaanka kale ah ee dabiiciga ah aysan ka soo kabsan karin kumanaan sanadooda waxyeelada koobaad ee nuclearka ka dhalanaysa waa cadaadiska tamarta ee ku sameysan tan labaadna waa kulaylka ka dhalanaya marka uu qarxo oo aad u daran tan saddexaadna waa in uu sii deynayo sun hawada raacaysa oo shucaaca taasoo u daran dadka iyo deegaanka labadaba bambooyinka waaweyn ee atomiga waxaa qaadi kara diyaarado balse waxaa jira madaxyo yaryar oo nuclear ah oo loo isticmaali karo madaficda yaryar sidaasi darteed maadaama ay dalal badan sameysteen qalab difaac hawada waxay adkaynaysaa in uu wadanka weeraro kuwaasi waxa suuragal ah in diyaaradaha atomiga xambaaraha lagu weeraro dal ama gobol balse waxa kale oo aan meesha ka marnayn in gantaalada ridada dheer ay qaadi karaan nuclearka iyagoo weerarka gaarsiinaya meelo aad u fogfog waxay u badan tahay in hadii nuclearka la adeegsado shacabka la wargelin doono laakiin arintaasi lama hubo boqolkiiba boqol waxaana laga yaabaa in dalalka la weeraray ay qalabkiisa raadaarka iyo difaaca hawada awoodi waayaan in ay gartaan weerarka taasina waxay keenaysaa in dadweynaha la ogeysiin waayo waxaa haboon in qof walba uu hadda si ogaado xeeladaha ugu haboon ee uu sameyn karo haddii ay dhacdadu noqoto mid degdeg ah shucaaca halista wuxuu hawada soo galaa marka bambo atomiga la isticmaalo shucaacan wuxuu dhulka ku soo gaaraa ilaa 5 daqiiqo inta aysan dhamaanin 5-taasi daqiiqo waa in dad badan la badbaadiyo oo la galo meelo gabaad ah oo qafilan haddii aad ku jirto guri dhagax ka samaysan oo noocyadii hore ah ka fogow darbiyada kuna dadaal in aad istaagto meelaha dhexda ah iska ilaali in aad gaariga dhexdiisa gabaad ka dhigato ama aad ku xarooto garaajka baabuurta la dhigo ka hor inta aadan goobta gabaadka ah gelin iska bixi hadii aad xiran tahay dhar wasaq ah maaskaro ama gloveska gacmaha hadii ay suurtagal tahay in jirkaaga oo dhan ku dhaqbiya nadiifay hadii aad ku sugan tahay banaanka oo aad halis ugu jirto shucaaca hataaba ninsankaaga afkaaga iyo indhahaagaba qalabka laga xidho shucaaca hawada waa muhiim balse qof walba inuu helo way adag tahay dabka oo loo adeegsado in wax lagu dubo xaanshiyaha musqusha loo adeegsado iyo dharku waxay soo jiitaan shucaaca waxayna sababi karaan inuu si fudud ku galo jirkaaga iska ilaali inaad u dhawaato qof ay waxyeelayaan falaaraha shucaaca waxay kugu soo gudbin karaan neefsashada marka la adeegsado hubka nuclearka ha cunin raashin aan daboolnayn meel bannaan ahna ha ku cunin haddii ay suuragal ku tahay karso raashin kugu filnaan kara ilaa 3 biri dawooyinka kaalmada ahna hayaysan ka fogaanin agtaada haddii la isticmaalo hubka nuclearka waxay u badan tahay in taleefoonka internetka iyo qalabka kale ee la iskula xariiro ay shaqada joojiyaan raadiyaha ayaa shaqeyn kara xogta aad u baahan tahay oo dhana ka dhageyso raadiyaha waa talooyinka ay hay'adaha caafimaadka iyo kuwa hubka ku shaqada leh ay siinayaan dadka dunida haddii la adeegsado hubka nuclearka.